السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمام بلشان الصوماليات نفسه أجوكتاني يسكرتو أبنوضا ونسان جمعة الببار ما أنت برامش كنو بحكو سابسن يحي أرن بريها كان للأرد يي براها بلشدة كاس أو أها إن هي أدن بسكو دي يسردون كقربكو أي فراني صلى بشر كضوط أو الصب أو أه لنك إسجار سينتا يدو لدون يو إن قود أهان هذا لغا سارو شركته إسجار سينتا إي هوري وجيري قوب كاس أيام برامج كان جمعها مالتو وغا هالينا بارتان دير مركان سميننا وحاوي حق لمايستران أيام نكسو هالي تاس أيام إن شاء الله تعالى إذن لو داقينا أذكر وحاد كعب سنينا إن أب أمده لسي وداكتان وطسيقي بسان مغالكا إن شاء الله وإيهي أرتا وحان كورمالينا شركتها اللي شيغي إن أي فرانيسو نسا أما ننك اللي يرادو مهات سعاد سيقار لوغو إيديي شركة دا نرطا وحالك اللي يرادا دالكم يوه نيشن ليك وحالا شاكي إنيه لما شركة دا عصوب ومركاسي أي فرانيسو هي أدن نسا أما دولة دا فدرالك الصومالي أما مهات سعاد أدوغو سادون توغير هاسي يشي واركو سيدا سواك الدوان يهي يهورتا مركا خوري لابدا شركة دا شركة دا دالكا كل عصوب مأه نيشلينك وعلى أساس يكون سجال بقول سجاش يتضبطي وأنا شركة عن أح وآب لغة يقانو دلك الصومالي شركة اللبات واللي راهو دلكم وشركة إسكالة إنترنت كحوجن بده صومرة فيبر أوبتيك فيبر أوبتيك شركة إسكالة اللي راهو دلكم نيشلينك أنا واردين شيء أو حاوي شركة السكرسين تأولي جد ترتين. لا بدين ما قاعد شركة أرتقى بصدى ما كواس. هذه كياك الجواب يبي عصبيه مسه وشركة خارج. أنا جانا وقعون بحنا تاس. وياي محو يا هاي مركا. وركن للشيء محالك بقيا محا إسبدلي هذه شركة هني محو هاي تون أي ستة وسأهول قلا. ortaan koorbaray nation link waa shirkad qadiimi ah oo xagga taleefannada ah oo waagi hore magaalada muqdisho waxa ka wada jiray olympic shirkad la dhigi jiray nation link iyo barakaa oo hadda hormuud soo badashay waxa weeye muddo dheer nation link way shaqeynaysay customer aad u tira badan ay ku lahayd dalka Soomaaliya waxa weeye marka 2018 kii ayaa xogaha shirkada wax yar musallafu soo gaarin kadibna waxa weeye shaqadeeda ayaa gaabtay laakiin isla sanadkii 2019 kadib ayaa haddana loo istaaray oo yaani in dhulka laga soo qaado la isku dayay sidaasna waxa weeye shirkadu wali xarumaheedii iyo customer-keedii iyo wixii ka dhawaysta waxa weeye marka hadda ayaa la damcay in la maal geliyo oo markaasi dhaqaale fiican inta la geliyo si toos ah ay shirkadu u hawlgasho oo maxuu ahaytay ay ka mid noqoto shirkadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya siday awalba uga mid ahay waxa weeye marka halkaas shirkada isgaarsiin ayaa jira oo weligoodba challenge kula jiray in marka nationlink ay customer-keedii la soo laabato ama maxuu ahaytay ay hawada ugu soo biirto waxa weeye xooga cabsii ka dareen waa kale shirkadan la yiraahdo dalcom waa shirkada qaybisa internetka Soomaaliya internetka Soomaaliya shirkada qaybisa weeyaan say ku bixisa waxay ku bixisa qaab jumla ay ku bixisa shirkadaha ka howlgala koonfurta Soomaaliya ay waxay internetka u siisa qaab jumla markaas iyaguna si tafaariiq gabeeya shirkadan waxa weeye iyadana cabasha waxay ugu tirada shacabka Soomaaliya oo waxa la yiri wareerde internetkii aad dalka keenteen muxuu ahay fiber optica waxa weeye ma awood badna oo yaani khad lagu filan nalaba sii marka shirkadu cabashadii cabaar markay adigu fiirfiirisay waxa u soo baxday in shirkadaha ay u qaybiso muxuu ahaytay khadkan oo qaabka jumlada ay u siiso ay shacabka cunan qabateeyeen dhunta ay muxuu ahaytay fayl uga duubeen shirkadu markaa waxay go'aansatay in iyadoo jumladii bixinaysa
oo shirkadihii kale ay ka qaadanayaan internetkii ay haddana qaab tafaariiqana muxuu ahaytay shacabka wax uga yimiso. Waxa weeye marka shacabku hadday si toos ah ugu xirmaan dalcom oo iska leh fiber optic, waxa weeye khad ka xoog badan midka hormuud iyo shirkadaha lamidka ay bixiyaan isinays. Halkaas marka iyadana cabsi baa ka timid. Shirkadahani marka EVC balaasna way keenayaan oo EVC balaaskii u xiraa hormuudna waxa weeye way la qaybsanayaan oo dadka waxa weeye way isticmaalayaan. Sidoo kale internetkii daciifka ahaa ilaa 600 ma qaan shirkado kale ay intay jumla ahaan sida tafaradu ay ku bixin jireen internetka xoog badan bay insha Allah tacala bixin doonta oo dadka shacabka si shakhsiya uga iibin doonta. Marka waxa weeye cabsi mustaqbalka ah awgeed ayaa shirkadahaas muxuu ahaa ay siin jirtay dalcom internetka cabsi bay dareemeen yacni mustaqbalka ah. Waxay sameeyeen marka dhaqaalo ayay ku bixiyeen dacaayado in laga fidiyo labadan shirkadood oo suuqa ku soo biiraya. Waxa weeye marka waxaa hogaaminaya dacaayadan oo ummadda dhibka ku haya oo dadka wareerinaya shirkadda Hormuud waa Hormuud Telecom. Hormuud oo aad uga xumaatay in muxuu ahaytay Nationalinkina soo noolaato oo muxuu ahaytay hawada dib ugu soo laabato. Shirkadii ay iyadu tafaariiqda jumladda ay kasoo qaadato tafaariiqda ay sii bixin jirtana ay macnaha iyada laftigeeda tafaariiq gadayso ayaa dacaayaadkan dhaqaale ku bixisay. Marka waxa aad ku aragtaan baraha bulshada ee leeyahay muxuu ahaytay ninka la yiraahdo shirkado cusub umaha talaab samaystay iyo dowladda iskale iyo shirkadihii horaa la baabi'in rabaa iyo waxaanoo dhan waxa ka dambeeya Hormuud Telecom weeye. Marka waxaan leeyahay Hormuuday, khaafuu rabbakum, ilaahay ka baqa, adinkii baa laidinka dacwoonaya. Shalay waxaan daawanaya nin odayo oo leh 2,100 ayaan lacag sheer ah waxaan u dhiibtay Axmedow Cali Jimcaale oo isaga aan gacanta ka saaray warqad buu wataa, dokumentigiisii buu wataa. Wuxuu yidhi marka lacagtaydii waa la isticmaalay, deedna 7 sano ayaan ka daba wareegayay buu in shirkaygii la siiyo. Meel walbaan u maray, meel kastaan u maray, waxa weeye Axmed Nuur Cali Jimcaale lacagtiidii waan kasoo saaray. Sidoo kale wuxuu sheegay in naftiisa halis la geliyay oo la isku dayay in la khaarijiyana waxaas waxaa ka shaqeynaya Hormuud Telecom. Waxaan leeyahay marka Hormuuday, dalkan muddaad kasoo ceeshteen, wax kastana adinka idiin xirnaayay oo waxa weeye meel kasta aad xaaran ku haysateen, waxa weeye maanta marka ganacsiga inuu xor noqdo, shirkaduhu bataan, waxa la idin la wadaago ogolaada jaas ha dareemina, ha ka xumaanina masayrka joojiya. Hormuud intaasaan leeyahay. Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan leeyahay ganacsatada iskale dalcom iyo Nationalink labaduba waa mursado, waad ogtahay shirkadu waa shirkada mursada. Adigana inaad wax noqotood ganacsiba aad muxuu ahaytay xaggiis u jeesato mursada sababu ahayo adigaa sheegay. Xaashi weheliya maalin Allah unaxariistay ayuu ahaa ninkii muxuu ahaytay adigoo Sacuudiga cimaalka ah oo shirkad u shaqeeya ku yiri waraadhe waxbaad ha xamaalini dadkan shacabka muxuu ahaytay oo Sacuudiga degan xawaaladda iga soo ururiyo commission qaado ganacsi halkaas ka soo gasho. Xataa waxa tahay barti yaqaan waxaa la yidhi baro uu kororte intii xaashi ku tusad weli daba taagan oo xawaaladda ah. Marka waxaan leeyahay Axmed Nuurow khaaf rabbak, waxa weeye shirkadaha meesha mursada dacaayadda ka da ha dacaayadiini, waxa weeye waxa Soomaali ka heli karta kaashay maxuu ahaytay haddana waa sii shaqaysanaysaa shirkadaha lafsirkooda. Haddii dalcom ay maxuu ahaytay internet bixiso iyo haddii EVC ay bixiso Nationalink iyo waxa weeye waxba kaama nusqaabayaan suuqa xorta, shirkadu way iskaaban, ganacsigu wuu iskaaba. Marka cabsida iyo fulinimada jooji, xaasnimada jooji, ilaahay ka baq. Meesha mursadana waxaa layahay shirkadahan adinkaa iskale Soomaali kale way ku jirtaa, laakiin sheerka ugu weyn Nationalink iyo maxuu ahay dalcomba ganacsata mursadaha leh ee shirkadihiina waxa weeye doqonta ka cishada oo waxa weeye yurka dhahda. Taasaan leeyahay dadka shacabka 39 ganacsadaha ugu yaa ku jirta kuwa Soomaaliyeed baa ku jira, laakiin waxa weeye nimanka
شركة وواوي شركات كل لبضة أح وحوي وبرصدة وين سياسوقتان وين وحينا عدقونتا كعشتان لمن كان شركة هاي سكال نيشلين يضلكم حلاه ورمود بواحد كله إنه ركين نهاية كجرا قف شغالة أو شعب برصانة كما شقيه حوي كواس كهرو رادو مركز سوق عشان وتصفي عنه هو عشان للي هذا مرصدة أي وحبار طي هذيلك يقدر هذا فرد ده وحوي شق على السيو يجح أو خرية حقوق ذي يجح حقوق ذو السيا سومالينا سدوا كل عدالة الصومالية أو حوي ما دام أمد الصومالية قال كسب أي إنسان شعب الصومالية سيف عن الحقوق السيا وأنه با إن جناسي وكل في عن تهين أو عاد مال في عن جاري دونتان وقد ما ينحل لي أي روع داجي سير رجال علي مرصدة إسباب جناسي وكل صولا بتي وحوي يخلق الكي عبسي ده اللي جوجيو إن شاء الله تعالى ضلقوا عند الدقاية أو ذا الشقي سنة برمشي يجب عاني تاسم كسوك بقيرية هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.